بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كأني بقول يا سغال يا تبناد. كنم اذا عشر ردي انه سنة كتاب كصور من حياة الصحابة. اما تاريخنا ولا يدي اصحابتي النبي صلى الله عليه وسلم. dhinaca kale waa darsigii labaad ee ku saabsan saxaabiga alrabiic ibnu ziyaad alxarithi lam yamdi ma gudbin calaa dalika alyowmi maalinta ayada maalinta waa tee waa maalintii rabiic ibnu ziyaad uu kelmadda ekotada dheer uu u jeediyey sayidinaa cumar bn lkhataab maalintaaskayuu ka hadlayahay lam yamda ma gudbin على ذلك اليوم ما لنت أيضا غير قليل وحير ما هني وحكة المقدم يعني وحير ما حتى أنت أعد وكدياري أما كديار جري أبو موسى الأشعري سحاب أبو موسى الأشعري ليدا ذو جيشا عيدا لفتح مناذر ما قال ليلا ذا مناذر المسلمين تلهاوس كانوا أو من أرض الأهواز dhulka ahwaas la yidhaha ka mid a waa dhul biyo fariisi ahoo hadda ciraaq iyo iiraan u dhaxeeya meesha shati l carab la yidhaahdo agteeda we hada magacaas magacii bay weli haysataa ahwaastlibinaaan isagaoo uu ku dhisayo calaa amri lkhaliifati amiir lmuminiin oo cumara amarka uu bixiyey isago oo ku salaynaya uciidan diyaariya abu muusa alashcari سي مناذر مقالة ذا ارض الأهواء اسكامي ذا وجعل وحو ابو موسى الاشعري في الجيش عيدا الربيع بن زياد يا واخاه ولالك والمهاجره اي عيدا كيس كامي حاصر ابو موسى الاشعري مناذر مقالة ذا مناذر ايو ayuu go-doomiyuhu soo hareereeyey yani ciidankiisii ayaa isku soo hareereeyay oo isku soo gadaamay sidii gadaantii ama graantii oo kale gadaan iyo graanba waa laydhaa sida raanmaaratay gadaantii ama graantii oo kale ayay isku soo gadaameen wahaadda wuxuu galay ama uu tiin baday ama uu dhunbaday maca ahlihaa dadkii manaadir dadkeedii oo dagaalamaya dagaalyahankeedii macaarigka dagaalo aaxinatan oo waxshiida amawaiiddaaxamaaragtay badarka ama haduudka lagu ridqo ama lagu shiido taasaa ani lya ama dhaaxamaba hada warshadba wa shiid moawaraba intalagelialydi oo sideedii a ama qamadii oo sideedii ah ay halkaa waxay kaaga shubaysaa iyadaoo iyaoo daqiiq ah ama burki oo daqiiq bu kaaga dhiga marka sida dhagaxaasi uu u shiido yuu dagaalkiina dadkii u shiiday saasa loogu shabahayan waa la dhimanaya wakaadda wu wuxuu tiimbaday wada dhexgalay maca ahliha dadkeedii dadkii manaadir macaarigka dagaalo daaxinatan oo waxshiida dagaaladaasoo qala ayartahay qalla a yartahay ma aad iyo aada ay u yar tahay ama qajeelaba ay yar tahay qajeelana waa layidhah shahidad ay aragtay laha iyada alxuruubu dagaaladii soo dhacay nadiiran mid u dhiganta mid iyadaoo kale oo u dhiganta ay yar tahay in la arkay faqad abdaa waxay muujiyaan almushrikuuna nimankii mushrikiinta ahaa min shidad lbasi dagaal dagaalyahanimo ama dagaalkooda ba'naantiisa wa quwati shakiima iyo lihiin adaygoodii lihiin adkaysiga la yidhaha lihiin shakiima adkaysi sabir iyo adkaysi wa quwati shakiima iyo lihiin adaygoodii waxay muujiyean maa waxbay muujiyeen waxaasoo lam yakhdur aan kuba soo dhicin calaa baalin qof maankiisaba aan kusoo dhicin ama kaskiisa wligiba aan wax lagu fikiray ama waxaanoo kalaa jiraba aan weliga ay ala kugu soo dhacdeenb kaurawaa batay alqatlu dilkiiba fimuslimiina muslimint ku batay aada ba musliminti loo jaray karatan badasho ayuu batay oo faaqad ka sara martay kulla taqdiirin wixii la maleynayay

o manaadir lagu dagaalamayo oo la jaray muslimiinta yuqaatiluuna kuwa dagaalama wa hum saaimuuna iyago oo sooman ramadaana bisha ramadaan iyagoo sooman falamaa markii ra-a u arkay almuhaajir ninka muhaajir laidhah oo akhu rabiic bn ziyaad ahaa markuu arkay ana alqatla in dilkii qad kahura uu batay fii sufuufi lmuslimiina muslimiinta safafyaalkoodii uu ku batay cazama wuxuu go-aansaday calaa an yashri inuu iibiyo nafsahu naftiisa inuu iibiyo ibtiqaaa mardaat illaahi alla raalli ahaanshihiisa isaga oo dalbanaya ama quudaraynaya ama rajaynaya inuu naftiisa iibiyo uu beec geeyo si loo dilo ayuu go-aansaday fataxanata xanuud buu ismariyey xanuudka waxaa la yidhaha meydka wax la mariyo maydku suusan u kala daadanin oo xoogaa inta laga aasay ee jirkiisu isu qabsado wax la mariyo oo geed ka yimaada ayaa xanuud la ydhaha marka waa nin isdiyaariyay inuu dhinto fataxanata xanuud buu ismariyey wa takafana kafana wuu qaatay wa awsaa akhaahu waanuu dardaarmay walaalkii wixii dardaaran ahaa na walaalkiibuu udardaarmay marka xanuudkiibuu ismariyey kafanbuu gashaday waanu dardaarmay maxaa jira uma socdo hadda inuu isagu isdilee laakiin wuxuu rabaa meel ay u badan tahay inuusan marna kasoo noqonaynin khatarta ay leedahay ay u badan tahay boqolkiiba sagaal iyo sagaashan dhibic sagaal iyo sagaal in la dili doono saas ku talgalay waysamayn jireen asaabt arimo noocaas oo kale waxaa kamid a dagaalka yamaam marki muslimiint n lasoo jabayo rag intay god qoteen cadawgii oo soo orday god qotay oo inta dambe oo dhan iska aasay si ayna u cararin si ay gaalada u jaraan iyagana lagu dilo dad saa samey way jiraano zayd ibn khadaab oo cumar walaalkii ahaa ayaa kamid aha ninkan oo rabiic ibnu ziyaad oo ninkan aan taariikhdiisa aan ka hadlayna walaalkii ooa muhaajir la dhihi jiray ayaa aa yela amadaawuxuu aaday arabiicu rabii rabiic ibnu ziyaad yaa wuxuu aaday ilaa abi muusa alashcari oo ahaa abaanduulaha dagaalkan hogaaminaya ayuu aaday qaala wuxuu ku yihi ina almuhaajira ninka muhaajir la ydhah walaalkay ahaa قد أزمع وحو قوان أن يشري نفسه نفتي سينو بيع جايو وقال لك إيبيو إن يعني محاجر وحيكو سالي إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة وبيع وهو صائم إساق صومن والمسلمون مسلمين تنا مسلمين تا والمسلمون مسلمين تا قد اجتمع عليهم waxaa isu biirsaday min wat-atil xarbi dagaalka cidhiirhigiisa dagaalka e dhibaatadiisa waada hadda waa waa wax kugu joogsaday wax cagta ku saaray oo kugu joogsaday waa la yidhaah marka dagaalka kugu joogsaday waxaa laga wadaa uun dhibaatada kasoo gaadhay dagaalka wlmuslimuuna muslimiinta qad ijtamaca calayhim waxaa isu biirsaday oo isugu yimid min wat-at lxarbi dagaalka culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo wa shidadi sawmi soomka dhibaatadiisa adkaantiisa maa wax awhana wiiqay cazaa-imahum niyadoodii wiqay niyada maahane niya ma wiiqantae waxaweeye waxaajabiyey xoogoodii baa jabay soonki lasomiiwahum muslimiintii iyagoo sidaasa ya abowna waxay diidayaan aliftaara inay afuraan ee fafcal yeel maatara wixii kula qumanaada adaa amiirhe fa waqafu waxa istaagay abuu muusa alashcariyu ayaa istaagay meel sare wanaada wuu dhawaaqay filjeyshi ciidankiibuu u dhawaaqay wuxuu yidhi yaa macshar almuslimiina muslimiino cazamtu waxaan ku dhaartay weeye markan calaa kulli saa'iman mid kasta oo sooman waxaan ku dhaariyanayaa an yaftura inuu afuro aw yakufa can lqitaali amu dagaalka iskaga baxo wa shariba waanuu cabbay isagii min ibriqin kildhi oo kaana macahu uu haystay oo biyo ku jireen ayuu cabbay liyashraba annaasu dadku si yaguna u cabaan بشربه عبتان كيس مركا أركان، مركا روح ملاحظة مركو أمر بحيو أمر واحد سفي عن الواقع دانا يا مركو يساقو فوليو هلا أفرولي يساقو أنا أفري مردي دي جهاد لقجرو سفرنا لقجرو رفادنا وجمادو إن لا أفرع. يا واحد كفض لبضان إلا صوم فلما مركي سمع المهاجر مهاجر من الربيع مركي غلي ibnu ziyaad baan u jeedaa muhaajir ibnu ziyaad alxaarisiyu markii uu maqlay oo ahaa rabiic ibnu ziyaadka aan taariikhdiisa ka hadlayna walaalkii markii uu maqlay maqaalatahu odhaahdiisi abuu muusa alashcari oo abaanduulihii ciidanka ahaa markii u hadalkii uu yihi uu maqlay jaraca wuxuu ka baday jurcatan kabo oo min almaai biya ayuu ka baday wa qaale wuxuu ihi wallaahi baan ku dhaartee maa sharibtuha biyahaas ma cabin oo ma ka banin min cadshin oon ha kaa bi-iso uma ka banin oomaba ihinin adduunya inuu sii noolnaalaada raba walaakinanii hase atee abrartu waxaan amarkiisa fuliyey abrartu waxaan fuliyey oon baari ka yeelay mahu an cazmata miri amiirkayga go-aankiisii iyo dhaartii uu dhaartay ysahala yeelo unbaan rabay inaan bari ka noqdo oon amarka fuliybawaaalayhah qofkaamarka qaatee muc ah ee amarka qaataamkakdiaa wuu alka kala baaysaawuuu alka kala baxay xusamahu sayftis waa ninkii ahaa muhaajire wa tafiqa wuxuu bilaabay yashuqu in uu dhex galo dilaaciyo bihi seeftiisii assufuufa safuufyaalkii cadowga ee ka soo horjeeday ayuu seeftiisii ku kala dilaaciyay wuxuu ugu dilaacinaya haddee kana wudili kana wudili marka meel baa u bannaanaanaysa wa yujandila inuu legdo ودولك كتورة جندله ده وحلا لقف للدلي وساس ولا عي إن ودولك سأجرده ولقده الرجال الرجع غير وجل يسقوا أنها بيراته بقدين أي سن ولا هياب مد هي سنة يا أما عب يا أنا هين ولا ب رأي فلما مركي أو غلا ودح جلي وكل بدي في جيش الأعداء adowga ciidankiisa markii uu dhex galay u ku libdhay abaquu calayhi waaiskway iskusoo dabooleen ibaqa waaa laydhah wa kugu soo daboolmay dhinac walba kaaga yimid kor hoos dhinacyada meel walba kaaga yimid baadabool lda adbaquu calayhi way isku soo dabooleen min kulli jaanibin dhinac walba ayay uga yimaadeen watacaawarathu waxaa isweydaaratay oo isu wada dhiidhiibtay suyuufuhum seefahoodii ayaa dhinac walba kasoo gashay xaggani seefihii baa isku dhacay min amaamihi xaggiisa hore iyo wa min khalfihi iyo xaggiisa dambeba xataa intii ayy seefihii isuwada dhaafdhaafeen ama isu weydaarteen xataa intii kharra uu ka dhacay shariican isaga oo meyd aa naftiisa ayuu halisgaliyey naftiisa ayuu iibiyey laakiin isagu gacantiisa isuma dilin uma markaa kadib inahum iyagu oo gaalada ahaa ixtazuu waxay soo gooyeen rasahu madaxiisa ayy soo goosteen jiktsal ayksoo ooyeen wanasabuuhu madaxiisa ayaa waxay ka taageen oy kasoo laalaadyen ama sudeen midka arabtabadhe anasabu waxay sudheen ama kasoo laalaadiyeen calaa shurfatin meel sare meel kore oo la wada arkayo oo mutillatin ee kulaalaysa calaa saaxati lqhitaali goobtuu dagaalku ka dhacayay meel kulaalaysa oo saas ka koraysa oo saa ugu soo jeedo ay dadka wada arkayaan ayay madaxiisa sudeen fa nadara waxaa eegay ilayhi madaxii walaalkii wao muhaajirahaa alrabiic baa eegay wa qaale wuxuu yidhi tuuba laanta janno ama nasiib iyo wanaag nasiib wanaagsan laka adiga ayaa leh iyo waxusnu ma aabin iyo meel loo laabto aakharo marka adduunyada laga tago meel loo laabto meeshii ugu wanaagsan yadoo jannada ah ayaad yeelatay maxaa jira naftaada ayaad alle ka iibisay shahiid baad tahay saasaad jannada ku gashay wuu us wuxuu ku daray laakiin wallahi baan ku dhaartae la antaqimanna waan kuu aari oo waan kuu aari laka adiga iyo weli qatla lmuslimiina iyo muslimiintii kale ee la laayayba waan kuu aari waan u aarayaa in shaa allah falamaa markii ra-aa uu arkay abuu muusa al ashcari markuu arkay maa wixii nasala kusoo degay birabiici bni ziyaad oo min aljazaci argagaxa waraabooti kani hadda ma aha argagax iyo cabsi kai aha ma waa hanaaq iyo waraabooti waraabo oo kal u noqdaa laydhaha waraabootiga calaa akhiihi walaalki uuu waraabootinayo ama uu weyraxayo oo wa adraka uu ogaaday uu fahmay abuu muusa al ashcari maathara wixii kacay wixii kacay oo min alxafiidati ficili iyo cadha a fii sadrihi xabadkiisa rabiic ibni ziyaad cala acdaaiillaahi cadowga ilaahay ee mushrikiinta laskasoo horjeeday cahada uu u qabo iyo ficilada uu uqabo waxa kacay marku arkay bu i tu aaaulay lahu isaga can qiyaadat l jeyshi ciidanka hogaankiisii ayuu uga tanaasulay sisagu madax kamaahan ciidanka madaxdiis soma ahayn wuxuu yihi kan adigu ciidankan madax ka noqo wa madaa wuxuu aaday abuu muusana ila suus meel kale oo suus laydhaao ayuu aaday lfatxa si uufurto meel kaleuu aaday ciidankiina ninkan ayuu madaxuga dhgaymanaairintmarkuu madax noqday maxaa dhacay marka haba wuu kacay alrabiicu ibnu ziyaad iyo wa junduhu ciidankiisii على المشركين مشركين تي أي كوك يعني سيد الضبايل كعدي هب مرر بلن أي صار أرجن وحويان وحسي حقلة وكعيب علينا وسيد الضبايل كعدي أكله ضبايش حق بوك على مركز ساعة لوجش به والضبايل كعدي هب وبودي نوال ذيك أنا هب سحوق لأيوك عي هو الربيعي وجنده على المشركين ومشركين تي أي ayay ku kaceen markii hore waa lastuuturay laakin hadda waba kuaceenbab lida uad alefada waxaa layihaha dabaysha sida xoog gal u socota aywawa aleeyahay saarbaa halkaa ku dhufandoona halkaas magacyada ay u wada kala bixiyeen kuwaa sa icsaar la yihaha adabaysha roobabka wadata ee xowliga ku socota ee guryaha dumisa ee geedaha rujisa taasaa la yidhah dadka iyo baabuurta ee olba qaadaysa sidaasoo kale hububa al icsaari hufo say usoo kacdo oo kale ayuu ugu soo kacay wansabuu way ku soo shubmeen ama ay ku soo hoobteen calaa macaaqilihim dhufaysyadoodii meeshiia meeshi ay deganaayeen ay ku gabbanayeen ayay ku soo shubmeen ama kusoo hoobteen insibaaba sukhuuri dhagxaanta waaweyni say usoo hoobato idaa markii xadaha uu soo rido oo meeshii ay taallay uu ka soo rido assaylu daad markuu daadku soo rido dhagxaanta uu buur kasoo rido say usoo wilaan wilanto ay usoo shubanto oo kale ayy usoo shubmeen famaaquu waxay googooyeen ay jareen jarjareen oy kitfeen sufuufahum gaalada safafyaalkoodii wa awhanuu waxay wiiqeen ba-sahum xooggoodiina way wiiqeen fa fataxa allaahu alla ayaa nasriga iskaleh alla in loo tiiriyo weeye nasri kasta hadday muslimiintu gaadhaan in alla loo tiiriyo un weeyaan ilaan wama nasru ilaa min cindiillaah nasriga alle agtiisa unbuu ka yimaada fafataxa alaahu alla ayaa guul siiye fatxiga hadda waa guul fa fataxa allaahu alle ayaa ku guuleeyay muslimiintii inay qgacanta ku dhigaan manaadira magaaladii manaadir ahayd yaa lil rabiici ibni ziyaad rabiic ibni ziyaad ayuu alle guul ka siiyey uu u furay uu gacanta u geliyay canwatan si xoog ah fa qatala wuxuu dilay almuqaatilata raggii dagaalamaya oo dhan ayuu dilay wa sabaa waxaa maxaabiis ahaan loo soo qaatay adduriyata waxaa la wixii dumar iyo caruur ahaa wa ghanima waxaa haniimo loo helay maa shaa allahu wuxuu alla uun doonay oo anya an yahnama inuu ghanimaysta yacni wax la tirin karayo maha un baa laga wadaa xoolo badan bay ahayd intaasi markay dhacday lamaca waxaa iftiimay نجم الربيع ابن زياد الربيع ابن زياد حد قيسي أي صوب افتيمي بعد معركة مناذرة تقال كي مناذر كذب وذاع في اسمه مقعيسة يا على كل لسان عرب كسته يا كفافة عد كسته يا هذا الغيس وأصبح وحو النقضي وأصبح وحو نقضي أحد القادة أبان دولياشي متكمدة almar muuqiina ee sare loo eegay sharaftooda dadka dhan ay sare u fiirinayaan aladiina kuwaasoo yurajawna loo rajaynayo lijalaa lijalaa ilal acmaali howlaha waaweyn howlaha waaweyn iyo jihaadka waaweyn iyo magaalooyinka waaweyn iyo dalalka waaweyn inay furtaan ragga loo rajaynaya ayuu ka mid noqday falamaa markii cazama almuslimuuna muslimiintu ay go-aansadeen calaa fatxi sajistana sajistan inay furtaan sajistan hadda waa magaca hore oo dhulalkan tirada badan ee hadda ilaa lixda dal ah ee la yidhaahdo asia suqhra ama asia lwusta ama central asia ee kazakhistan iyo usbekistan iyo girgiqistan iyo waxaasa dhulkaas weey falamaa markii cazama lmuslimuuna muslimiintu ay go-onsadeen calaa fatxi sajistaana cahduu waxay u magacaabeen ilayhi isaga biqiyaadati l-jeyshi ciidanka dhulkaa furanaya madaxnimadkiisa iyo abaanduulinadiisa ayaa isaga loo magacaabay wa mlow wa mmalu waxayna rajeeyeen an nasra guul ayay muslimiintu rajeeyeen calaa yadayhi ninkay ninkan rabiic ibni ziyaad layidhaah labadiisa gacmood iyo dagaalyahanimadiisa iyo xigmadiisa iyo ikhlaaskiisa inuu ilaahay guul ku keeno na way rajeeyeen isagu marka halkaas ayuu jihaadkii ka bilaabay waxa weeye wakhtigii saydina cumar weliba markii saydina cumar la dhaariyey oo maxaan ku idhaahda uu meesha qabtay oo u fuuda imanaysay أيو هاوشا بلابي هاوشا نوحو وذي وجهاد كونسي وذي ومالو البرل عصب يي إلا سيدنا عمر ومار تكر وسيدنا عثمان لنتو وسيدنا علي لنتو ومحانكو الى هذا معاوية ووضن كقبتو امير المؤمنون نغضا مركاس انتاس أيو هاوشا سي وذي أو سندب أوصان نقنن مضى اذي الربيع بن زياد bijayshihi ciidankiisii al ghaazi ee duulaya fii sabiili illahi alle diintiisa sare uqaalideeda uun u dagaalamayeen ujeedo kale midna lahayn ilaa sajistan ayuu aaday cabra mafazatin meel bahgooye ah ayuuna sii maray cabra mafaazatin meel bahgooye ah waa meel biyo iyo baad midna aan lahayn meeshaasoo tuuluhaa dherarkeedu khamsatun wa sabcuuna farsakhan shan iyo toddobaatan farsakha waa meel undee boqolaal kiloomitir ah meeshaasoo tacyaa ay ka nooqto ama ka daasho ama ka dakaanto can qacihaa inay goyso meeshaas inay goyso al wuxuushu waraabayaashii al kaasiratu ee maaragtay wax walba cunaysay aasir waaalahahawax walba cuna bahallada ugaadha oo min banaati saxraa gabdhihii ama hablihii lamadegaanka mee meel lamadegaana ahay wuxuushtii eku noolayd baa lareee tiqiinay si fiican lamadegaankaas xataa ayna goyn karayni fa kaana wuxuu ahaa wala maa carada lahu wuxuu ku soo baxay lamadegaanka markuu ka soo baxay meeshii ugu horreysay ee kasoo horbaxday way oo magaalo ah fa kaana waxaa ahaa wala maa carada lahu wax ku soo baxay markii uu meeshaa ka yimid lama bahgooyada rustaaqu zaliq me la yidhaah waa magaalo magaceed oo calaa xuduudi sajistan sajistan xuduudeeda ku taal wahuwa isagu rustaaqun magaalo weey waa magaalo w waa kelmad faarisi ah luqadan fursuga ay ku hadlaamaan iiraan iyo oo caamirun bisukuuri bilqusuuri dhe caamirun ku camiran b bilqusuuri daaro al fakhmati oo waa weyn oo qurux badan fakhmi waxaa la yidhaha wax weyn oo qurux badan kuwaasoo maxuutun lagu soo xayndaabay lagu soo xayndaabay ama lagu xareeyay bil xusuuni derbiyo dhaadheer derbiyo dhaadheer oo lama galaana ashaamikhati oo aadau dhaadheer waafiru lkhayraati nicmadeeduna ay badan tahay kathiiru thimaari oo midho badan midho badanna leh meeshaas ayaa ka hor timid rustaaq zaaliq ledhaa markii uu ka yimid uu soo dhex maray meeshaas bahgooyada ah darsigana intaas ayaan ku joojinaynaa wa sala allahu wa salam calaa sayidina muxamedi wa cala alihi wa saxbihi wa salim wassalaamu calaykum waraxmat ullahi w barakaatu